gudi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada burco ayaa sheegay inay fulinayaan wejigii saddexaad ee ololaha nadaafadda oo ay wadeen taniyo intii la doortay golaha deegaanka ee cusub waxayna sheegeen inay ka fulinayaan xaafadda balaase ee magaalada burco mudanayaashan oo kala ahaa suldaan jaamac nuux iyo maxamuud axmed shimbir oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shirkadaha ganacsigu inay kala qayb qaataan ololaha nadaafadeed ay maalinta khamiista ka bilaabi doonaan aaaaaeemaaaawaxaanu halkan maanta ka sheeganaa ka shaacinaynaa inaanu ololihii nadaafadda aanu wadno markaa waxaanu halkan ka shaacinaynaa shanta bisha oo ah khamiistan soo socota inaan waaxda shiikh bashiir xaafadda balaasa <laughs> aannu ka shaqayn doona hadii ilaha ka dhigo aanu ololaha samayn doono halkaa xaafadda ka samayn doono toddoba meeloodna waa laga <laughs> shaqaynaya hadii ilaha ka dhigo waxaan markaa shacabka burco aanu u sheegayna insha allah inay nagala qeyb qaataan oo ay magaranaysaa xaafaddaa nala nadiifiyaan qorsha ay dawladda hoose qaadatay magaalada burco waxaa weeyaan in xaafad walba maal khamiis la galo xaafad walba waanu gelaynaa xaafadda balaasa ayaa la gelayaa waa la nadiifinayaa hadday dhagax tahay hadday garanwaa tahay hadday kashin tahay hadday wadda la xira tahay intaba waa la israacinaya dadka reer burco iyo shirkadaha haa-adaha dhallinyarada ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafadaas laba-iyo tobanka bisha oo khamiista ah ayaan doonayaa inaan reer burco ku wargelinno haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka in ay jirto howl ka duwantii nadaafadda oo ah dhagax uruurin iyo wada bannayn waddooyinkan dhagxaantu yaalaan ee guri warba la hordhigay waxaanu ugu celinaynaa u ku wargelinaynaa reeb burco in ay ka qaataan waa wargelin horena waynooga baxday mar labaad baanu ku celinaynaa iyo mar saddexaadba xoghayaha iyo maayar kuba horey u sheegeen warkaa mar labaad baanu idiinku celinaynaa waxa aannu leenahay laba iyo tobanka bisha markay gaadho dhagxaantaa dowladda ayaa raranaysa dowladda ayaa iska leh halka loogu yimaado cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya waa la gurayaa هانتي دولة بين غنس وحي كهر هي حق الليدي هنا دا شعب كاتيين، هنا بصير ستان، اللي دي هنجي ستان. وحكالا نكور جليننا داتكا جناح إلا ميدا اللي جاي جرائد كاي يلوحانتا، حانته هر تو دبويحية وددي عيولي. جناح ولا كل مدونة ولا بي توانكا وحي كدم بيا، جناح، أي لا كل مدونة ولوكو جناح الدونا. انت كهر سنة خميس تبيش شنتيد، وغدا لوكينية، ولوكور دار ha ka urursadaan meele ay leeyihiin ha geystaan istoo dha magaalada aac maxamed ibrahim sabt v magalaaburcxaruntagblathqoon maal islam i fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber